حسك سيداد يلا باتن قوردين كسو وريكتي أساس كعيدن كبليس كشموريه دا سومالي لان هيا سيبالاران لغو حسين مقالة برعي حارون تا قبول كتوك دير كمانان كميدا عيدامة دا بليس كايا قاردس يدولة توسك سميي كدا ها مقالة برعو مسوليين تي هالكاسي كهالينا وحا هادلا دو دي كميدا ها بيضا دعي وحاوي سادح كون سادح بقول إيا اللي حذنية تدوى دنبوي وقبل كتوك دير بانك هادليا waxaa la xukumay 2304 garsiga waxa ah 773 si fudud loo dhameeyay 1602 wey xagga dilka waxa muxuu ahaa dil 20 kiis sagaal waa la xukumay garsuga waxa ah 9 kufsiga waa 75 29 baa la xukumay 15 ayaa garsuga ah waxa cadaan waayay 24 7 way socotaa muxuu ahaa kiisku uu socdaa okay khamri 193 kiis ayaa la qabtay khamriga 145 ayaa xukuman garsiga waa 29 waxa lagu waayay maartay waxa weeyay 15 cadayntii baa lagu waayay 15 afarna way socotaa kiiska uu socdaa ilma la tuuray waxa weeye hal xashiishad weeye gobolkan hadda iminka xagga mukhadaraadka marka la yidhaahdo waxaan aaminsanahay inuu gobolka ugu iminka mukhadaraad yar inuu yahay gobolku rajaynaya sanad gurada sanad gureedeeda ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo dhammaan ilaahay nagu wada gaadhsiiyo ciidamada booliiska waxaan leeyahay sanad gure waxaan hamboliyo ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanad guuradan sanad guuradeeda kale bashbash iyo barwaaqo waxaan aaminsanahay duruufihii laga soo gudbay iyo xaaladihii adka ay booliisku kusoo shaqeeyeen inay kusoo shaqeeyeen xaalad dhab ah oo wadaniyadeed oo ka turjumaysa akhlaaqdii ciidannimo ee lasoo baray oo ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee bulshadeenna iyo shacabkeenu ay hiigsanayaan waxaan farxadda la qaybsanaynaa una hambalyeynaynaa ciidanka bilayska ee jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan leenahay hambalyo ilaahay abaalkiina ma gudi karnay ha ka dhiga janno caafimaad cimri dheer iyo cibaado subar ilaahay ka dhigo way iska seexdaan qaadka way jecel yihiin way iska qayilaan way iska safraan laakiin aad uma dareensana in cid ilaalinayso aan seexanin dhaxani hadday jirto subaxii biyaha la diirsado cid habeenkii oo dhan soo jeeday inay jirto haddii cidi ay iska nabad ahaan iskaga hurudo aanay ogeyn waxa dhacay in dhibaato iyo dil dhacday iyo kufsi dhacday cid u heegana oo shidaalkoodu u buuxo oo raadaarkoodu aanu baktiin in ay jirto waa cabdi amiin cabdillaahi maxamed telefishinka caalamiga star burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.